taliyaha qaybta booliska gobolka mudug muumin cabdishareeho maanta ka qayb galay ismagaalada gaalkacyo lagu sameeyey askari ku dhintay howlgalkii la dagaalanka maandooriyaha ee xalay ka dhacay magaalada gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay iska caabin ciidamada booliiska ay kala kulmeen rag hubaysan oo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo xashiishka. Taliyaha muumin cabdishare ayaa ugu horreyn waxa uu taasi u diray ciidamada booliiska iyo heladii uu ka baxay marxuumka, wuxuuna ballan qaaday in qof kasta oo waxyi la gaarsiiya qof shacab ah iyo ciidamada booliiska inuu mari doono ciqaab ah in lagu toogto meesha uu joogo, gaar ahaana raggii ka dambeeya weerarkii xalay askariga uu ku dhintay, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug muumin cabdishare waxa uu sheegay in xabadihii xalay ka dhacay magaalada gaalkacyo ay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey, mar dambena aysan dhici doonin in rag hubaysan oo cabtooy ah iyo ciidamada ay ku dagaalamaan gudaha magaalada gaalkacyo. Meesha waxaa maanta ku shahiiday ama howlgalkii xalay ku dhintay askari ka mid ah askarta booliiska oo ahaa askarta dhallinyarada oo dhowaan ciidanka lagu soo diray, aqoontana lahayd oo tababar iyo kharash iyo waqti badan la geliyey, oo ummadda reer Puntland iyo gobolka ka shaqaynayaba mataqaanaa qaali ku ahaa oo qiimo fiican ugu fadhiyey. Waxaana dishay gacanka khataran oo xun oo mataqaanaa aad iyo aad u xun. Runtii annagu aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay sida wax u dhaceen, in askarigaas qaaliga ah uu qof khamri cabay oo alkoolistaa uu xabad ku dhuftay isagoo shaqadiisii ku jira, waa arrin weyn oo aan si weyn u cambaaraynayno annagoo ku hadlayna magaca ciidamada guud ahaan, khaasatan booliiska oo isagoo ka tirsanaa. Waxaan ballan qaadaynaa cid kasta oo askarta qaaliga wax yeesha ama shacabka gobolka mudug wax yeesha inaanu gacan bira ku qabanayno. Cid kasta oo annaga naga mid a ama ciidamada ka midana waxay marka horeba u soo gashay ciidanka inuu dhinto ama dadkiisa uu gaarsiiyo horumar iyo nolol. Nin kasta oo ciidanka ka tirsanna waxaa ka go'an sidaas. Wax weyn baa iska bedelay ciidamada sidii hore maaha. Waxaan ballan qaadaynaa dhiigga askarta in ay qaali noqdaan, insha allah dhiigga shacabkuna uu qaali noqdo. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan dowladda Puntland iyo dadka shacabka ahaa oo ka dhashay iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantood iyo reer Puntland geeridii ku timid oo kaga timid askarigoodii sida xaqdarada loo dilay. Ciidanku weli howlgalkii way sii wadaan. Waxaanu ceyrsanaynaa insha allah cid kasta oo hawsha noocaas lagu tuunsan yahay, khaasatan waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo dhiiggaas wax ka galay askarta shaqadooda ku jira in aanu soo qabanno maana ahaataba. Weliba waxaan rabnaa insha allah inaan dillo mid kasta meesha uu joogo, nin kasta hadduu imaqla ha ogaado maanaynay ahaataba. Haddaa magaalo adduunka kan ama Puntland ama sooneheeda ku noolaato nimankii xabadaha xalay halkaa ka ridayo xuniyo idinka iskale. Haddaa reerihiina dhex gashaan, haddaa meel kasta gashaan, ballan ilaahay waxa inaanu idinku imaano. Qaab kasta iyo xeelad kasta ha isticmaalo, kii madaxa aan ka soo goyno baa tahay. Qof kasta ku fikiraya inuu ummaddan horumarkeeda iyo wanaageeda iyo akhlaaqdeeda ku ciyaarana, ballan baan ku qaadnay inaanu ka soo takhallusno. Xabadaha gaalkacyo ka dhacaya waa kuwii ugu dambeeyey. Insha allah maalin dambe oo xabada ay maqlayaan dadku ma jidho. Wixii ka dambeeya waa waxaa yar oo haraadiga habeenada tan ah. Xabadaha dambe waa maqashaan waa kuwii kuwaa lagu dilay insha allah. Maxamed Cali Siyaad, Dalsan TV, Gaalkacyo. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.